bismillaahir raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan idilkii madaawdayaal aad ku soo dhawaataan warwixii dal iyo dibaddii naga soo gaaray ee xiliyadan oo kale aad kaga barateen telefishinka caalamiga soomaali kebal qodobada warka iyaga ku ugu dorkarona waxaa ka mid noqonaya dhibaanada aqalka sare dowladda federaalka soomaaliya ayaa ansixiyay laba sharci oo dalka muhiim u ah gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa ka qayb galay shirka barakacayaasha oo lagu qabtay magaalada tanay muqdisho ra-iisul wasaaraha dalka mudane xasan cali qeyre ayaa booqday dhaawacyo dhowaan ku waxyeeloobay qarax ka dhacay waddadii xidhiidhisa magaalooyinka afgooye iyo muqdisho soomaalida ku nool dalka koonfur afrika ayaa iyana waxay ka cabanayaan sharci dhowaan dowladda koonfur afrika ay soo saartay qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warka ku daawan doontaan markan waxaad ku soo dhawaataan qadaro adeega bulshada horyaal online hadda hantideenii halkeedii la helayo horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hanuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahee hadal haynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa hohey iyo ciil ha igelin iyadaa hawlkaroo laysku hallayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh hantidaad ku dirtaa habsan iyo haba uma leh hawsheedana waa online horyaal baa la yidhaa horyaal online hindisaheedu wuu sarreeyaa u dhiibo ka qaado ku aamin abidka kalsooni weeyaan loo bogo horyaal online hadafkeennu waa degdegsiima daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto horumar weeyaan la helay horyaal online haddaba wixii faahfaahnintaasi dheer fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada in kaga muuqda ra-iisul wasaaraha dalka mudane xasan cali qeyre ayaa ku booqday isbitaal ku yaalla magaalada tanay muqdisho dhaawacyadii iskugu jiray turkiya iyo soomaali islamarkaana ka shaqaynayay waddada isku xirta magaalooyinka muqdisho iyo afgooye oo ku dhaawacmay qarax dhowaan halkaasi ka dhacay sida warkan ay inoogu diyaarisay horyahayaga zeynab xaadow ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre ayaa booqday isbitaalka ordogan oo lagu daweynayo dhaawacyada weeraradii lala eegtay injineerada turkiga ahaa iyo ciidamada ammaanka ee ku howlanaa dhismaha waddada muqdisho iyo afgooye maamulka isbitaalka ayaa ra-iisul wasaaraha u warbixiyey xaaladda dhaawacyada la geeyey isbitaalka iyo sida ay kala yihiin iyo sida ay u socoto daweyntooda ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda ay ku dadaali doonto daweynta dadkaasi ku waxyeeloobay qaraxii sabtidii lasoo dhaafay lagu weeraray injineerada turkiga ahaa xilli ay ku sugnaayeen bar kontarool oo ku taala baar ismaaciil ee degmada afgooye booqashada qeyre ee dhaawacyadaasi waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan maamulka isbitaalka ordogan iyo taliyaha booliska gobolka banaadir wasaaradda arrimaha dibadda turkiga ee shalay ka hadashay shaqaalahooda lagu weeraray afgooye ayaa sheegtay in marnaba aysan joojin doonin taageerada ay siinayaan soomaaliya al-shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan shaqaalaha turkiga ee ku howlan dhismaha waddada xiriirisa muqdisho iyo afgooye zeynab xaadow soomaali kebal magaalada muqdisho madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa xilka qaadis iyo sidoo kale isku bedelaad wuxuu ku sameeyey agaasimayaasha guud ee dowladda somalilan warkan waxay noo soo diray waryahina khaalid fantastic goor dhoweed war qoraal oo kasoo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada ee somalilan oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka somali kebel ee magaalada hargeysa ayaa lagu sheegay in madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu isku shandhin ku sameeyey qaar ka mid a xukuumaddiisa halka uu qaar xilkii ka qaaday qaar kalena u magacaabay waxaanay u dhignayd wareegtadu sidan ujeedo xilka qaadis ku socota amaal cabdi xasan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda dhowrista tayada ku socota maxamed cabdi xirshi agaasimihii guud ee komishanka maamul wanaagga waxa uu yidhi sida aad la socotaan xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karto sidaa darteedna waxaan gartay weyn laga bilaabo taariikhda maantaan idinka qaado xilalkii aad hayseen ee kale ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga waxaan idinka mahad celinayaa buu yidhi muddadii aad hayseen xilka qaranka
magacaabida markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaragnimadooda markaan ku qancaynay haran karaan mas'uuliyadda ka dhalan karta xilalkani markaan sameeyay la tashi waxaan qansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkani u magacaabo mas'uuliyiintani Abdinaasir Ahmed Hirsi Maxamed Agaasimaha guddi wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Agaasimaha guddi wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaxoodi Agaasimaha guddi arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Yuusuf Ismaaciil Agaasimaha guddi wasaaradda tamarta iyo macdanta Ahmed Cabdi Ismaaciil Aqli Agaasimaha guddi wasaaradda horumarinta biyaha Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf guddoomiye ku xigeenka hay'adda dhowrista tayada Ahmed Cabdirasaaq Diri Agaasimaha guddi qandaraasyada qaranka maxamed axmed xasan jabarti agaasimaha guud ee hay'adda dowladda iyo madarada maxamed ismaaciil cilmi agaasimaha guud ee gudida maamul wanaaga warsaxaafadeedkani kasoo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Soomaaliland muuse bihi cabdi allah mahadle khaalid yuusuf xasan fantastic wararka telefishinka soomaali cable gudaha caasimadda Soomaaliland hargeysa xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta waxay ansixiyeen laba sharci oo dalka muhiim u ah sida warkan oo inoogu faahfaahinaya wariyaha iyaga maxamed cismaan daahir golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kulankoodii guud ee caadiga ahaa ayay maanta ku meelmariyeen laba sharci labada sharci oo kala ahaa sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale sharciga tirakoobka qaranka waxayna goluhu hore ugu soo doodeen sharciyadan waxaana golaha shuruucdan ka hor akhriyay senator maxamed cismaan dhagajuun oo akhriyay akhrinta saddexaad ee sharciga statistikada qaranka guddiga arrimaha dibadda qorsheynta maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya wuxuu uga mahadcelinayaa shirgudoonka iyo senatarada sharafta leh sida wanaagsan ay ugu suurtageliyeen guddiga inuu guto waajibaadkiisa kaga aadan sharcigan waxaa halkan idinku dulmarayaa talooyinkii ay senatarada sharafta leh ka soo jeediyeen hindisa sharciyeedka akhrintii labaad si lamida senator maxamed amiin ayaa isaguna golaha ka hor akhriyey sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka howlgabnimada xaqsiinta iyo hooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya wuxuu uga mahad celinayaa shirgudoonka iyo senatarada sharafta leh sida wanaagsan oo ay ugu suurtageliyeen guddiga inuu u guto waajibaadkiisa kaga aadan sharciga waxaan halkan ku soo gudbinayaa talooyinka ay senatarada sharafta leh kasoo jeediyeen hindisa sharciyeedka akhrinta saddexaad ee laga hor akhriyey golaha aqalka sare kadib waxa ay goluhu cod aqlabiyeed leh ku meelmariyeen labada sharci intaa kadib wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka soomaaliya wasiir jamaal maxamed xasan oo goobjoog ka ahaa kulanka golaha aqalka sare ayaa isaguna ka mahadceliyey maanta sharaf weyn waxaa noo adanaya wasaaradda qorsheynta in sharcigan oo ah sharci aad muhiim wadanku u ah nala ansixiyo waxaan idin ballan qaadana insha allah saa u ansixisayna u fulino si ugu dhaqsaha badan muddada aad noo qabateen aan ugu fulino haddii aad laydmo waxaana insha allah dhisi doonaa hay-ad wax badan wadanka u tarta ood ku faani doontaan mustaqbalkana u noqota tusaale fiican hay-adaha soo socda haddii aad laydmo aad aad u mahadsantay shuruucdan maanta la meelmariyey iyo kuwo kale oo u harsan goluhu inay meelmariyaan ayaa hore ugu soo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed cismaan daahiye somali cable muqdisho shirkadda biyaha ee jubba ee ku taala magaalada kismaayo ayaa maanta waxay mashruuc biyogelin ah ay ka furtay magaalada kismaayo sida warkan oo inoogu soo diray waaberi aadan waaberi sanadkii hore ee bishii janaayo 2019 ayay ahayd markii la dhagax dhigay shirkadda biyaha ee jubba qaybteedii koowaad waxaana ugu dambeyntii ee sanad kadib oo ku beegan maanta oo kale la daahfuray shirkadda biyaha ee jubba qaybteedii labaad waxaana maalmaha foodan ugu soo hayo bilaabmo doona biyogelinta ay ku samayn doonto xaafadaha magaalada kismaayo waxaana daafurka biyogelintan kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka jubbaland iyo duqa magaalada kismaayo ibraahim maxamed yuusuf timajila ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah milgeeliyaasha shirkadda oo sheegay waxyaabaha ay qaban doonaan daafurkan kadib aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan dhagaxdhigii qaybtii ugu dambeysay mashruucii ay waday shirkadda biyaha ee jubba oo muddo aad u dheer soo socday sida aan filay madaxda badankeena inala joogteen janaayo sanadkii hore baad markaan samaynay dhagaxdhigiisii ugu horreysay oo soo bilownay jeexitaankiisii
laynka weyn ee isku xiray ceelasha iyo magaalada alxamdulillaah ilaahay mahadii weey maanta inay soo dhamaatay muddo sanad ah ay ku soo dhamaatay shaqadaasi maantana aan bilaabayna wejigii ugu dambeeyey oo ah biyogelintii magaalada shaqada maanta bilaabanaysa waxay noqon doontaa inaan dhigno laymankii waaweyna ee magaalada oo muddo yar qaadan doona kabacdina aan biyogelintii guryaha magaalada aan bilowna marka jacle wasiirayaal guddoomiyaha degmada iyo dhammaan madaxda nagala soo aqbashay aan aad ugu faraxsanahay inaad noo furtaan qaybtaas kale aan maanta bilaabayno ee ku saabsan biyogelintii magaalada sidoo kale waxaa goobta daahfurka ka hadlay duqa magaalada kismaayo ibraahim maxamed yuusuf timajilec saaka waxaan u malaynayaa meeshii tubooyinku ka bilaabanayeen magaalada gala baan joognaa waa soo dhoweynaynaa magaaladuna biyahan aad bay ugu baahnay waxaan rajaynaynaa shirkadda inay maxaan ku yidhahdaa taxadar badan ka sameeyaan qaabka biyaha loo gelinayo shirkado kale iyo oo biyo ay ugu jireen beeba baa jira magaalada sida kuwa biyaha oo caafi oo kale kuwa korontaa ku jira horay marar badan baan uga wada hadalno shirar uga galnay waxaan rabnaa haddana waxaa magaalada ku socdaa barnaamij wadooyin la samaynayo insha allahu saan rajaynayno wadooyinkaasi waxaa laga yaabaa inay beebabka iyo iyagu isku mashquulaan waxaan rajaynaynaa dhisaynada in la raaco hadda sida noo muuqata naqshad baad samayseen naqshada in la raaco waa soo dhoweynaynaa wadooyinka la samaynayana naqshad bay leeyihiin iyo nidaam loogu talagalay marka inaynu iskaashanno inaan qolano ina ka dacwoono oran beebkaygii baa la saaray ama keygii baa la dalooliyey inaynu sida ugu quruxda badan oo ugu dhibka yar aynu u samaynaa rabna haddii aan laydno ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda macdanta biyaha iyo kheyraadka aw yuusuf isagoona sheegay in ay soo dhoweynayaan shirkadda biyaha jubba ka wasaaradda ahaan mashruuc runtii aanu ku taamaynay oo noo ah annaga waxa weeye haddaan nahay wasaaraddii biyaha macdanta tabarta iyo biyaha ee jubbaland iyo saaxiibada iyada kale wada shaqaynaynayba inuu barnaamijkaasi waxa weeye uu hirgalo qorshaha iyaga wasaaradda ee biyo kismaayo ee biyaha ku helayso faysaskiisii koowaad buu ka mid yahay midkani kuwo kale oo soo socdana way imani doonaan insha allahu tacaala meel fiican buu barnaamijkani soo gaadhay biyo nadiifa oo caafimaad qaba oo kismaayo ay ku diirsan doonto yaan rajaynayna insha allahu tacaala inay mardhow magaalada geli doonaan xaafad kastana ay heli doonto biyo ku filan waxaa ka codsanaynaa dowladda hoose iyo booliiska iyo laamaha kale dowladda ay khusayso in barnaamijkaasi dhammaystiran looga wada shaqeeyo insha allahu tacaala oo si buuxda ay waxaweye cabashooyin baa yimaada magaalada markii biyaha tuubooyinka la gelinayo isqaqabsi wax badan baa laga yaabaa inay yimaadaan waxaan rabnaa insha allahu tacala si wada jir aan ugu gudubno waa beri aadan waa beri wararka somali cable tv magaalada kismaayo guddiga amniga arrimaha bulshada ee baarlamaanka hirshabeelle ayaa kulan waxay kula qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan sida warkan oo inoogu soo diray wariyaheenna inooga soo warrama magaalada beledweyne maxamed cabdi baadil guddiyada arrimaha gudaha iyo amniga iyo arrimaha bulshada waxbarashada caafimaadka iyo cadaaladda baarlamaanka hirshabeelle oo kulamay iyo xog aruurin ka waday magaalada beledweyne ayaa maanta kulan la qaatay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada beledweyne caasimada gobolka hiiraan guddiyadaasi ayaa bulshada ay la kulmeen ka xog wareystay dhibaatooyinka haysta iyo sida loogu gudbi karo bismi illaahi raxmaani raxiim maanta halkan waxaan isugu imaanay shacabka ku nool magaalada beledweyne ka kooban culummada iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan si fiican oo saraaxadle ayaa loo wada hadlay insha allaahu maxaa ku yihahdaa waana laysku afgartay waxa allaale wixii ka soo baxane maxaa ku yihahdaa wixii ku hadleenna waa laga qoraye waxaana loo gudbi doonaa insha allahu bidlal kariim baarlamaanka hirshabeelle iyo madaxda hirshabeelle wixii go-aan aan halkaasaan geyni doonaa insha allaahu afar maalmoodaan halkan joognay saddex guddi ayaan ka koobneen guddiyadiina shaqooyinkii guddi kastaba shaqadu lahay waa soo gebagabay taagan tahay maantana waxaan ku soo qatanay bulshada yacni raydka waxaan u imaanay annagoo xildhibaano ah saddex guddi kormeer inaan samaynay korjoogteyn meelo badanaan soo kormeernay jaamacadihii waxbarashadii dhankeeda caafimaadka abniga maamulka gobolka degmada wixii oo dhan waa soo kormeernay waan ku guulaysanay maasha allah cabashooyinkii ay soo gudbiyeen iyo maaragtay waxyaalihii korjoogtadan u imaanayna maasha allah waxaan jecelnahay inaan la noqono bikoos annaga waxaan nahay baarlamaanka hirshabeelle
fulinta iyo waxay qabatay ayaan ula noqonaynaa ee isla xisaabtan arrimihii bulshada iyo odayaashiiyan maanta ku soo gabagabaynay alxamdu shukri bilcaalamiin waa ku guulaysan arrintaas in badan in badan ay inu soo dhaweeyeen aad iyo aad aynu soo dhaweeyeen maanta sidaad waxaa isugu yimid mataqaanaa bulshada qeybaheeda kala duwan sida mataqaanaa culamada diinki odayaashii dhaqanka dhallinyaradii iyagoo mataqaanaa la kulmay maanta baarlamaanka dowlad goboleedka shabeelle khaasatan guddiyadiisii baarlamaanka runtii waxaan ahayn saddex guddi guddiga waxbarashada iyo caafimaadka guddiga arrimaha gudaha iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka waxay u yimideenna waxay ahayd mataqaanaa korjoogtayntii ama mataqaanaa shaqadii iyagu ay lahaayeen maxaale baarlamaanka waxyaabaha u qaabilsanaa waxay ka mid tahay maxamed cabdibaadil soomaali cable tv hooyo soomaaliyeed oo dhowaan seegeeda uu ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan isgooyska x control ayaa waxaa la soo diristay xaalad nolol xuma waxa ay bulshada soomaaliyeed ay ugu baaqday inay caawiyaan sida warkan oo inoogu diyaariyay waryaheena cabdicasiis riyali magaceyga aamine maxamed aaladhaa labadaa cunug ah heesta aabbahoodana waxaa ku dhintay qarxii x qarxii x aan ku dhintay haddan wax oon dad oo ilmaha waa hooyada laba caruura oo aad u yar isla markaana uur leh saygeeda waxuu sababsaday qarxii x control kaasi oo dad fara badan oo soomaaliya ay ku dhinteen duruufaha nololeed iyo xaaladda ay la daalaa dhacayso markii laga soo gudbo culays kale ayaa iminka soo wajahay oo gurigii ay degneed ayaa laga saaray iminka iyadii caruurteeda waa dibad joog wax oo aan had dab ugu shidnaay ma haysto dhuul meel aan seexnaayn ma laha meelahan aan joogaa meeshii aan joog waa ii jeediin intaa wax iisoo dadaashaan aan rabnaa ma haysato qoys caawiya oo dhaqaalo leh mar way qaddaa marna way quudataa sidaa oo ay tahay ma ahan keligeed oo waxay haysataa laba caruura iminkana waa xaamilo oo da'dii dhalmada ayay ku dhowdahay uuraan lahayay wax oo lacag oo dab ugu shitan ma haysto dabkoodana waa dansan yahay ehelkeedu wax ma haysto maskiin waayugbaba wax waasin yahay habeenka waa qadnaa habeenkuna waxaa isoo dhiiba dadka soomaaliyeed ee simaha jecel ayay ka codsatay inay caawiyaan waxayna sidoo kale baaq u dirtay madaxda ugu sarreeya dalka soomaaliya inaa nuusoo gargaaraan oo nuusoo gargaaraan oo wax nuusoo taraan oo nuusoo dadaalanaa rabnaa madaxweynaha dalka soomaali wasal wasaaraha inay nuusoo dadaalaan oo hadda nusoo gaaraan aan rabnaa wax oo aan had dab ugu shidnaay ma haysto dhuul meel aan seexnaayn ma laha meelahan aan joogaa markii laga soo gudbo allihii abuuray ma jirto cid kale oo ay ciirsanayso oo ay caawinaad ka sugayso marka laga reebo dadka soomaaliyeed iyo qof walbo samaha jecel oo doonaya in inantaani uu caawiyo waa hooyadii ugu da'da yareed intaan arkayay qoys dhiban oo xaaladdu ay ku xun tahay cabdilcasiriili somali cable magaalada muqdisho gudoomiyaha degmada bandarbeelle ayaa sheegay in dhac iyo boob lagu hayo deegaan dhaca bariga puntland sida warkan oo inoogu soo diray waryaheena maxamuud nadiif shire degmada bandarbeelle oo dhacda badweynta hindiya sannadihii dambe waxaa ka socday horumaro la xiriira xagga adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha intaasna waxaa sidoo kale dhinac socday caqabado kala duwan oo la soo dersay bulshada ku dhaqan degmada bandarbeelle iyo deegaanada ku teedsan kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin jariif lagu hayo noolaha badda ku jira iyo abaaro soo noqnoqday oo deegaanka saameyn ku yeeshay gudoomiyaha degmada bandarbeelle ee gobolka karkaar siciid aadan cali ateno oo warbaahinta kula hadlay magaalada qardho ayaa ugu horeyn sharxay waxyaabaha u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay maamulkiisa iyo waxyaabaha u qorshaysan marka laga soo bilaabo 2010-kii 2010 ilaa iyo 2016-kii wixii ka dambeeyey degmada bayle gacanteeda waxaa ku soo haray barnaamijka j b l g ga
برنامج كجي بي ال جوغر هو المحو قبطي تولوين كبايلاي ككوانتاي تولو البو حيلاد هاي بي وحيلاد هاي وحبر الشدي وحيلاد هاي عافي ما تصدح لاسمين ومهين كبايلاو عليها معاك بعد ما نكونا قرم مرتيه ديو تولوين كلو سعودات كبوغدا ميلا يستعدانو إلا هذا إلا الليح إلا تدبت تولو أيانو باسم الكياس مركا برنامج هذا أنا وانقولنا هو برنامج برنامج كان إسكتش إن بيت تكرر بيلا أي إسكتشتان أي أنا وانقولنا والمعنى هذا جاي إن دخلوا بيلا كسواره عنشورة لكم إيو غير بيلا هنا إسكتشتان ورول كودا أي دستان وهذا نصارا فوقا هذا دخلنا يبيلا إسكتشتا جدك بيلا وان كده وغلا بدأ فبراير شكله بنور بلاده قال الرجل تأوجد فبراير دبوا قدر دونا وسانك أيها فبراير بلا وان دونا ما عنا دونا يجيت جم واحد غيره وده سانو طلع كلي قدوم يا سعيد آدن علي أتيان وعيا سدوا كلت المعبين هي ده بنتلان كهول قلا إيك جابين إنه وح مقضى وقبتان شعب كدك بدأ بنتر بيلا هي هذا فرق المي ماذا ما كان الله laga reebo saanka faraha badan ee heeyadu ay xubta ku aruurinayaan oo ka soo baxa wax ka soo baxana jir waan kula aan jaleeynaan sheego ee sanadka hadda la soo dhaafay heeyadii baylayni ee soo booqday tiradoodu waxay ahaayeen ilaa 73 booqasho wax munaafaad oo ka soo baxana ma waa lagu khasaaray sanadkii ka sii horeeyay ilaa 8 dambe ahaayeen hal mashruuc waa ka soo baxay marka booqashada hay'adu waa ay ku farabadan tahay laakiin mana degana hay'adu oo wax horumar kama ay wadaan booqashooyinkay ku yimaadaan waa xaqaruna wax la yiraahdo waa dhif horumarntii ama sabayay ugu dambeyntii gudoomiye Saciid Aadan Cali Ateeno waxa uu sheegay in degmada Bandarbeele iyo deegaanada ku teesan ay ka jiraan caqabado kala duwan oo soo food saaray kaluumaysatada maxalliga ah ee deegaanka si gaar ah waxa uu sheegay in jariif baan lagu hayo noolaha ku nool gudaha badda iyadoo la isticmaalayo qalabyo laga mamnuucay wadamada dunida in looga kaluumaysto badaha bayna sideedaba saanidiin sheeg waxa ku xiran tahay dhaqaaleedu kaluumaysiga waa meel kalluumaysi waa meel kalluunka adduunka ugu badan uu joogo waa meel kalluunka uu ku dhalo sanadkii aad u yimaado waa meel istaraatiiji ah waa meel raasiyale waa meel dhagax kalluunka ku dhalo ku badan yahay waa meel ay biyuhu ee daaradka ay soo galaan oo mataqaana badda ay ku shubaan waa meel nimca ilaahay u dhigay waa markana haysta dib baa haysta bayla dibka haysta waxa weeye dadkii horay burcad badeed uu ahaan jiray ee laga adkaaday anagu sanadkii 2012 Maarso ayaan anagu waxaan declare gareeyay inaan burcad badeed ka adkaanay inna yaru soo noqono ayaan darawayay sanadkan waxa la joogaa 2019 in ay burcad badeed nafuud ana wada ku yeelato dagaalka bayra taasoo macnaheedu yahay waxa hadda ay u beddesheen in badda ay xaalufiyaan waa jira karbonooyin laga keenay waddanka la yiraahdo Cumaan waxa kale to iyaguna jira baa la yiraahdo Horno waxa jira durayaal waxa jira qalabyo kale oo farabadan badal lagu xaalufinayo meel aan nuxur dhow ku sameyn ma jirto walaalkii ugu dambeeyay wasiirka amniga dowladda Cumaan waa la kulmay xaaladana waa u sheegay waxaan kale u sheegay nimanka booliska rag booliska saraakiishiisa ka mid ah u sheegay meel aanan gaarsiin ma shacabiga Soomaaliyeed baan sheegay dadka daafici karaan waa awood maayo ciidanka aan booliska anaystaan waa kooban yahay khayraadkana boobidooda anagu marxanta kala noqon karo Maxamed Nadiif Shiree Somali Cable Qardho inta ayaa daawadayaal ku soo gabagabeenaya warwixii dal iyo dibad inaga soo gaare oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Somali Cable haruntiisa magaalada Muqdisho ayuu idin kaga imaanayay waxana warkaydin la socodsiinayay anigoo Cabdullaahi Faarax Nuur Iriiso tanitaan ku kulmi doona guud ahaanba warkan warka xiga waxaan idin kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.